السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمان أصحاب تيدا شرفت أقيم عليه ميلو البعض يقدابو نيسان وغهورينتي وحايد الله يهي يلبو عن أو ونأكسن سعد مقالة لندن هاتن وحايد شاقيسا شنتي إيو لبا إلا بعدن دقيقة دوت وحيلي sida u jeedaan qoraxdu aad bay banaa ku taala waxa lagu jira xilligii kuleelaha ama samarka ee waddanka ingiriiska maalmo gudan bay waxa bilaawday in hawada aad isku bedesho isla markaasina aan filayno haddii ee subhanahu wa ta'ala u raali uu ka noqdo in saacadaha la bedelo isla markaasina oo noo bilaawdo qaboobihi oo aad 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 aan wada sugeynay waxaan heligan ka imid waxa waddankani ka socda sida aad la socotaan talaalkii la siinayay gabi ahaan bulshada ku nool waddankani Greece-ka maanta heligan waxaan ka imid goob lagu talaalayo caruurta runtii da'dooda ay tahay 16 iyo 17 jirka waalidiinta badan way ay ajiibeen waana ogolaadeen inay caruurtooda ay siiyaan talaalkii COVID-19-ka aruurta waxaa la seenayaa nooca loo yaqaan Pfizer oo one dose oo kaliya minus hal mar oo kaliya ayaa haatan la tilaalayaa ilaa amar dambe sida ay dawladda ay ku dhawaaqeen iyo wasaaradda caafimaadka ee waddanka Ingiriiska maadaama dugsiyada dib loogu laabanayo siiba ardayda dugsiyada sare kuwa dhexe kuwa hoose intaba ayaa waxay dawladda maalintii shalay inta badan reeraha u soo direen in la tilaalo wiilasha iyo gabdhaha da'dooda u dhaxeyso 17 jirka 16 jirka inay tilaalka ay qaataan caruurta ka yar waxay yiraahdeen wili waa ay sugayaan dawladda waxayna ka war sugayaan culimada sayniska oo runtii doonaya inay aad u sii ogaadaan haddii ay caruurta wax dhibaato u keysan karto iyo in kale alxamdulillaah gabadheeda soo siiyay maanta injectionkii COVID-19-ka nooca loo yaqaano Pfizer-ka weli ma aysan buuxin 17 sano oo ardayda dugsiyada sare dhigta laakiin waxaan jeclaystay inaan ka mid noqdo waalidiinta runtii siinaya caruurtooda COVID testing waayo marba haddii aad dareento in xayiraad badan ay caalamka ay ka dhacday siiba safaradii meelihii la tegayay mar walbana lagu leeyahay waa in aad hal tilaal ama laba tilaal aad qabtaa taas micnaheedu waxaa soo socota xilli qofka la weydin doono goob kasta oo markaas u tagaya in uu haysto tilaalka COVID-19 sida uu egtahay COVID-19-ku waan ku dhex noolaan doonaa haddu ibraalka noqdo waayo muddo 2 sano ayuu iska socdaa wax isbedelna ma laha waddanka ingiriiskan waxaad moodaa inuu aad u sii kacayo waa la wada furay waddanka waxaa la yiri waa in la dhaqdhaqaaqaa sidaad u socoto ujeedaan jidadka waa la marayaa laakiinse xitaa goobta la iska tilaalayo sanka baa la xiran yahay sankaa lagaa xirta adigana waa inaad xirataa insha allah haddu eebbe subxaana wa tacaala uu raali ka noqdo waalidiinta soomaaliyeed siiba waxaan ka hadlayaa waddankan ingiriiska UK haddii wiilashaada ama gabdhahaada ay da'dooda ay tahay 16 sano wixii ka koreeya fadlan xilli wanaagsan ha qaataan tilaalkooda maadaama kambasiyadii jaamacadaha la galayo oo hoolalkii weynaa la buuxin doono maadaama kantiinka raashinka lagu cuno wala wada fadhiisan doono maadaama ardayda hoolalka ay ku wada kulmi doonaan maadaama ay playgroundyada ama goobaha caruurta ay ku ciyaaraan la iskugu tegi doono waxyaabahaasoo idil waxa ay aad idinkaga saacidaysaa in ay markaas caruurta ay u fududaato dhexgalka bulshada insha allah haddii eebbe subxaana wa tacaala uu raali uu ka noqdo mar ayaan waxaan isku dayi doonaa in arrintan siiba caruurta da'da yar isbeddelka ay dawladda mar walba ay ku sameynayaan tilaalkani siiba dhaqdhaqaaqa caruurta faa'iidada ay ku qabaan iyo in kale ayaan isweydiin doonaa wala waalidiin badan oo soomaaliyeed ay ku leeyihiin haddii hablaha la tilaalo ma dhalayaan haddii wiilasha la tilaalo ma dhalayaan waxyaabahaasoo idil waa sheeko soomaali arrintaana laguma degdegi lahayn
أرنتان وتلال ودن كنا كود السعودة إن شاء الله ذاتك علمي قال سبرتي يعني وريس لي لندن إسلام مركزنا وربحين أن إذن كجسود ديارين دونا هدوية سبحانه وتعالى أورال يكون غضو وحنكو كلنا وبرنامج شكله أورنتي كسب سن بالشدة ودن كان إنجليزي كنول إيه وحيابها أن فيليو إني أبهي هين وسالم صلاة دوري أو إذن كنافة وبالله توفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.